بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وحنا وناكسن سيدا هالكن دين كم وقتبا وحا هالكن اسوغو صوبحي دادوينا عادو فربادان او صوماليات دادوينا عن او اسوغو يمي كسو هرجيتكا بارلمان كدالكن بريتان ايهو سعودكا صوب ديابي كسو هرجيتكا اقل كاللوغا عرمية دالكن بريتان دادكن وحا ايكا عبانا يان حسوقا شعبية ويجيستين عيدا مدى ايتوبيا ايه كوود دقالوغا ياش صومالي دا ايه سيغانا ايه دولة دكوميل غاركا mana amarkii ugu horeeyay oo ay dadka halkan isugu soo baxaan dadkan oo ay taageero keenaya hay'adaha xuquuqul insaanka u dooda een iyo ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ee dalkan Britain waxaana dadweynaha ay ku dhawaaqayaan Soomaaliya Ethiopia ka baxdo Ethiopia ha dhacdo Soomaaliya ha noolaato ummada Soomaaliyeed ha midowdo dagaal oogayaasha haddii waxaan ka garanaynaa halkan arday aad u farabadan oo isugu yimid halkan kuwan oo maanta danahay ay lahaayeen dugsiyadii ay dhiganayeen iyo idil ahaanba wixii shaqo ahaa ay qabsan lahaayeen kasoo tagay waxaa halkan sidoo kale ka muuqda oo hadal ka jeediyay hooyooyin Soomaaliyeed oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qaxan sida dhibaatada leh oo dadkooda loo xasuuqay waxaana ka arkaysaan dad kale duwan halkan oo aad uga caraysan iyagana dhibaatadii dalkooda ka dhacday iyo xasuuqii ay geysteen ummadda waxaadna dareemaysaa dareenkooda sida aan loo koobi karin oo ay dadku u caraysan yihiin walxii dadku ay soo bandhigaan waxaa ka mid ah sawirro muujinaya xasuuqa shacbi iyo dhibaatadii dadka loo geystay mana aha markii ugu horreysay oo imeejo noocan oo kaleeta ah ay soo bandhigaan tan iyo intii dalka la qabsaday waxaa ay gooro uga fara badan ku soo bandhigeen waxaa ka mid ah waxyaabaha dadku ay ku dhawaaqayaan ma jiro gumaysi soomaali ah waxaa isna halkan taagan nin ka mid ah ciidamada amniga oo ilaalinaya ammaanka dadka iyadoo dariiqyada loo xiray dadkan waxaana dumeynu ku dhawaaqayaa soomaaliya soomaaliya madaxbanna soomaaliya soomaaliya madaxbanna waxaa ka mid ah hadallada ay dadka ku dhawaaqayaan America stop supporting the Ethiopia waxa ayna soo bandhigeen sawirro aad iyo aad iyo aad oo xasuuqii shacbi oo ay geysteen dadku America peace stop supporting Somalia from your country that is so Somalia you are saying Somalia you are saying your fans dadku waxaan moodaa inay aad u wada xamaasadaysan yihiin gabar yar oo aad u xamaasadaysan ayaan jeclahay inaan su-aal weydiiyo anigu su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay maxaad u aragtaa Ethiopia inay Soomaaliya ka qabanayso waxay ka qabanayaan inay dadka dilayaan inay dadka dilayaan anayna ma jecli waa dalkayna dadkeena waay dadkeena maan akaani jooga way qaqeelayaan insha allah maxaa u aragtaa dhalinyarada ama kula talin lahayd dhalinyarada soomaaliyeed ee maanta u taagan inay dalka difaacaan maxaa kula talin lahayd adifaacen waad ayaa u maasan tahay waxaan jeclahay halka sidoo kale kula kulmay gabar soomaaliyeed walaal waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo Nelson Mandela oo nin caalamka caanka ah waxaa waayo adduunku ku tilmaami jiray u argagixisan yahay shabaabka soomaaliyeed ama dhalinyarada shabaabka ama xarakada shabaab soomaal wuxuu caalamka maanta ku tilmaamaa argagixiso Nelson Mandela oo ah Nobel Peace Prize holder muxuu yahay kala duwanaanshaha u dhexeeya Nelson Mandela iyo shabaabka soomaaliyeed shabaab soomaali waa muslimiin muslimiin diintaana la diiday ay doobi muda kaana la baxdo dalka ayana la difaaxayna doobi shacabkan ilaa baabiseerta ma doonayn maxaad kula talin lahayd dhalinyarada soomaaliyeed ee halkan kugu jira
ايضا مركا ان اي دفاعا دل كودا لحاسة كلوتا لنا هدو مدى الصوماليات وعلى يعني نكتا مع الامان انت كي كان اغدا بأي وكنا رياج ودو كودا عد دفاعا انا ودين تان دين تان دل كودا هذا يا دو ما تنتهي وحانو هل كان كم وغدا اذا مدى سوبيدا امنيقا او هل كان يسوقو صوبحي سي اي او سوغان امنيغا ايغا او خريت دريقيده ددكو اي مريين ان سي اي ددكا كانو سو بندغان برنامج كودا وها هلكا كموقدا سوورا عادي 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 محدن بدن او موجينيا ان ددكي لا خسوقي اي دباتدي ددكا لو جيستاي وحانا نجعل لحي ان انانو انت ان سوورادان اي ايميجدان قادينا ان وريس لو يلانو يرد لي راو سوماليات walaal maanta sidee yahay dareenkaagu maxaa soo aragtay aad u kacsan yahay saacadda la taayir macallinka aad waxa ay qabsanahay taas yahay leed waxaan ila Soomaaliya mustaqbalka dhow oo guulaysan doona halkan ka wadno insha Allah hadii la ilaahay aad ayaad u mahadsan tahay waxaan moodaa in dareenka shacabigu aad u maanta u kacsan yahay oo aad u xamaasadaysan yihiin iyagoo aad uga xun dhibaatada dadkooda loo geystay waxaana meel walba ay ku muujinayaan sawirro dadkii hal xasuuqay waxaan jeclahay inaan kala su'aalo weydiino waa waxaan jeclahay inaan ku weydiino su'aasha maxaa la aragtaa shacabiga dalka dadkii geystay dadkooda inuu noqon karo Yeah!
هل كموغدا وحا لغو موجيه جورج بوش وعيد دوينو ليهم تيرريس وحا هوري سيدوك لغو دواقي مغا هل كموغدا وعا سوشاليست ووكا وعاو ركمي او رول سبو قرين ايا دميرو سوماليه دمان هل كسو صباحي قوار يرو سوماليه ايا هل كان ايضا وحي وزا سلوغن ايكو قرص هاي leave Somalia for the Somalis leave the Somalia for the Somalis هذا do you speak Somalian? محاط ما انت دري ميتا كرو هذا كر اجلال كرو هذا كرو هذا احسن مدانا الى اكوبي عنك سمالي كرو هذا كرو هذا you can speak even English if you want how are you feeling today? Are you feeling happy or unhappy? Happy. You like Ethiopian troops to leave your country? Yes. You like? Yes. Yes. Thank you very much. Hello, Somalia. قبل هالكنا أو موجودة إيميج أه إنه غير أو صغيرة أو لدلي أو ميت في سلوى أو لوس ما ما يحسوك الشعبي أو أي جي سين دقال أو غياتو و إيميج كاملة إيميج دي ما أنت إذا كصابا ديجان وحال هالك أسوى كلا كم مغلا بوش أو سباطر أو إثيوبيا أما ما أكو سباطر إثيوبيا أنت روبيا إثيوبيا أنت